munaasabad lagu xusaeyey maalinta macalimiinta soomaaliyeed oo ku beegneed maanta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada garowe e caasimada puntland warkaasi waxaa magaalada garowe nooga soo diray waryahayaga cabdirashiid bashiir munaasabadan lagu xusaeyey maalinta macalinka soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay wasaarada waxbarashada iyo tacliinta sireee puntland ayaa waxaa ka qaybgalay wasiir ka-xigeenka wasaaradda guddoonka waxbarashada gobolka nugaal saraakiil ka socday wasaaradda macalimiin iyo maamulayaal ka kala yimid degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka nugaal حوسك معلنت ما علنك الصومالي هذا يا أنت وسعودي واحد لوجس وبن رجاي خد بذاك للدوان وكهاد اللي يقيمها معالنك يدور كوكا جشر بلشذا وحنو جرينتك هاد اللي يجاسمه واحد توابر هذا معالمين تي يباشر له وسرده واحد برشذا عبد الناصر الحرس جري جدون كواحد برشذا قبل كانوا قال حاشي حسين فرح معلمين تي النهاد واحد ليراد بقولك بتداباتنا ما توابرنا إنك كلا عيسوب بده شو ليراده بقولك بتداباتنا معالمين تي نو توابرين يدي نص ما يستحيل <سؤال> وين <سؤال> بعد <سؤال> وماذا <سؤال> <سؤال>

xurumadaas baa ka weyn wax walba wax walba isagaa ka weyn ama dhaqaale ha noqoto ama sikasta hanoqoto mar labaad waxaanu hambalyeynayaa macalimiinta soomaaliya puntland qaar ka mida macalimiintii ka qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay muhiimada maalinta macalinka soomaaliyeed waxaana ay wasaaradda ka codsadeen inay kordhiso tobabarada iyo fursadaha aqooneed ay macalimiintu helaan waxaan filayaa maantada tan oo maalintii macalimnimada loo dabaaldhegay ay tahay

ugu dambayntiina wasiir kaxigeenka wasaarada waxbarashada iyo tacliinta sareee puntland maxamed cali faarax ayaa balanqaaday inay kaalinta koobaad gelinaaan tayeenta macalimiinta iyo sidii ay u heli lahaayen xuquudooda asaasigaa umadu khayrka baraya umaduu waaaga bara umadutooiuaaigaa sa wiaaaau wywaaa waaoo baaayaa macaika imiiissidayaa inaynu inaguna qiimayno oon booskiisa dhigno oon ixtiraamno oon maaragta obcino waa la xtiraamda

mar labaad iyo mar saddexaad macalimiinta oo u hambalyeynaya dhammaantiinna maamulayaasha macalimiinta waa idiin hambalyeynaya xuskan xuskiisana waxaan leeyahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqaha ku gaaraan sannadii kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatan iyo afartii ayaa loo aasteeyan sanad walba koob iyo labaatanka nofembar la xuso maalinta macalinka soomaaliyeed iyadoona lagu weynayo macalimiintii ugu horreysay ee soomaaliyeed iyo kuwa xiligan shaqada ay dalka u hayaan cabdirashiid bashiir maxamuud s b c garowe